iyadoo ay maanta tahay maalin ku qaaliya ummadda muslimiinta meel kasta ay daafaha dunida ka joogaan, ayaa saaka aroornimadii hore bulshooyinta ku dhaqan gobolka Togdheer ay u dareereen goobaha lagu guto waajibaadka ciidda, waxaanay dadweynahan hadafkoodu ahaa iyo ujeeddada ay u qulqulayeen inay gutaan waajibaadka salaada ciidulfitriga. Dadweynahan ayaa dhammaantoodba waxa ay ku labisnaayeen labis aad u qurxoon, isla mar ahaantaana indhaha bulshada soo jiidanaya. Dadweynahani dhammaanba waxay isugu hambalyeynayeen ereyo aad u macaan oo ah ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayra. Garoonka caalamiga Aramsa Stadium waa magaalada Burco oo ka mid ahaa goobihii lagu tukanayay salaada ciidulfitriga ayaa waxaa halkaasi ku sugnaa bulshooyinka gobolka Togdheer kula tukanayay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco iyo qaar ka mid a guddida xubaan reebista iyo wanaag farista gobolka Togdheer, kahor salaada intii aan la gelin waxaa bulshooyinka ku dhaqan gobolka Togdheer halkaasi kala hadlay qaar ka mid a sheekhyada gobolka Togdheer oo iyagu ku sugnaa goobtani salaada lagu tukanayay, iyo gudoomiye ku-xigeenka caafimaadka Komishanka Qaranka Somaliland. Waxaanay dhammaanba dadweynaha muslimiinta meel kasta ay joogaan ku hambalyeeyeen ciidda ciidulfitriga, iyaga oo Ilaahayna ka baryay inuu sannadkan sannadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi bulshada kala hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer, iyaga oo u mahad celiyay una hambalyeeyay bulshada gobolkani Togdheer. Kullu caam wa antum bikhayr. Cibaadadii iyo salaadkii asoonkii, salaadii aanu soo qabnay soddonkii maalmood ee soo dhaafay, Ilaahay ha naga aqbalo. Waqti dambe aynu taagannahay, dadkiina waa soo buuxsamay, hadalka ku dheeraamaya laba qodob baan baxayaa. Waa kow, nabadgelyadu waa nolosha aasaaskeeda. Waxaa laynooga baahan yahay runtii, intii aan joogay dadweynaha reer Burco dhammaantood yar iyo weyn, culimmada hadday tahay, salaadiinta hadday tahay, dhalinyarada hadday tahay, yacni looma kala harin oo way igula shaqeeyeen sidii nabadgelyada wax looga qaban lahaa. Ugu dambeyntii mar aan u qaadnay dareenka shacabka gobolkani Togdheer ayaa waxa ay dhammaanba u hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karin hawada u marinayeen asxaabtooda, qaraabadooda iyo ehelkooda, iyagoo dhammaanba ugu hambalyeynaya munaasibadda ciidulfitriga inuu sannadkan sannadkiisa Ilaahay ku gaadhsiiyo nabadqab. Dhanka kale, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriya ayaa salaadii ciidulfitriga kadib xadhiga ka jaray hoteel casri ah oo la magac baxay Shiina Bakare Restauranti aan Cafeteria oo laga furay magaalada Burce xarunta gobolka Togdheer. Waxaana kadib markii uu barasaabku xadhiga ka jaray halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelka casriga ee Shiina Bakare Restauranti aan Cafeteria Cabdikariin Shiine iyo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi, waxaanay xuseen in hoteelkan casriga ah ay ka hirgeliyeen magaalada Burce xarunta gobolka Togdheer faa'iido u leeyahay bulshada gobolkani Togdheer iyo waxyaabaha uu kaga casrisan yahay hoteelada kale ka aasaasan magaaladani Burco. bulshooyinka reer Burcana waxaan leenahay soo dhawaada waxaana nagu soo kordhinay cuntooyin cusub kuwa caalamka lagu isticmaaliyo, kuwa dalka gudihiisaba iyo qurba jooga, waxaan jecelnahay inay soo dhawaadaan. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo isna ka hadlay daahfurka hoteelkani una mahad celiyay mulkiilayaashii hoteelkani waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: wbrwaqaadan Muxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.